بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. marka adinku hadda anigu bas idinka hadlaybo milyuun, laakiin waxay gaaraysaa in beeshan anigu ka dhasho dhan idinka hadlaan soomaali oo dhan idinka hadasho adinku qaliga qaliga qalbiga soo dhawaada وأني واني زعب دالا جنوكا كداوني سنو اسم ديد انترتايمنتي بليس دان وغرو سبتاي سايكسكرايب لايك شا ان كومنتي ينو قروح دبضو وانو مهيم انت نو قصو بيرتو ان اذن كاقو ما هات علينا انت نو جوبتين وقو ما هات سنتينا يا اذن لايا ميرو بدون دعا ذيك جوبتين عاوا ايو ورعو سبا ممانتي ورعو سبا مساكي ورعو سب ايو وقتي والبوه ورعو سب نارسو دوادا دي اصحاب تيدا قارقاها مليون رابله او دماشيال كذا بروجيس بحيان واللي يهين و قردرون هاي اموان قلدون هاي دويل كلير رير كدن هاو عاينة دي انا انا مقال و انا انا بروجيس بحيان انا لسي دي قيست عيدو هل ليسو ايو با داربا وحن قوغو مرايا ايهي قبلها سعشتين او تغين او الله هم الله جيتك هدو دمير هدو جيتك اسكمرايا مقايدو دوركو حاراي دبو يشتا adeer ninka marka talbuu leeyahay dad buu leeyahay qabiil ahaan buu dad u caynaya ninka talbuu leeyahay marka wagardhac hadday leeyihiin wiilkeena waa dibi daysan annaka haddiina lacay korkaanu gubanay adeer macaane waa laydin caynaa waa la sikin udiba hadda aniga bisadi ka hadlo abgaaromarka adinku hadda aniga bisa idinka hadlaybo milyuuna laakiin waxay gaaraysaa in beeshan anigu ka dhasho dhan idinka hadlaan soomaali oo dhanna idinka hadasho adinkoo dhan duka cambaaraysan aad noqotiin waa waxaad samaynaysiin hadday idinla saxanta ama aadan wiilkiina ceshanayn war fiiri intee laga arka adduunka 14 maalin cunug adduunka joogay oo life laga soo furnaa yaa yaqaan miyuuta taqaan waaye 14 maalmood wiilka adduunka joogay ayaa waxaa laga soo furtay waa beejkii labaad beejkii koowaad xalaa aragteen beejkii labaadna kan waaye ayadu abulijes bixinayaan calashaan raalgelin ayay bixinayaan beesha mareexaan ya oo weliba lafta asaga oo ka dhashay wiilka caytamay xaggee laga arkay nin dumaashiis laga celcelinay okay yaa laga yaqaana okay ma dhammaysa okay ma dhammaysata milyuun ma dhammaysata okay qolaa ku jira qolka nin raga waaye asagaa wiilkaas loo diraayaa waana lagaa ceshanayaa mar dambena kuma soo gaari doono 14 raalli ku noqo hadda ani taleefankayga whatsappka wiilal badan baa ku jira oo group way ku dhageysanayaan walaalay raalli noqaa lagu dhahay waa lagu raalli gelinayaa raalli noqo ninkaasna mar dambe kuma soo caayi doono qolaana mas-uulka ah dhib ma jira baaye intaas ani intee ka badanayaa daimo midaan ku darsanayaa shaafici numberkiis aan lahayo wallahi xale waa la hadla oo billahi tallaahi waan dhahay gabadhaan ka dhac dumaashineena waaye waana sharaf xumo inaad dhoodwa ka dhac lagu dartaada noola caayo wallahi dartiis in lagu caayo horta waa sharaf xumo ninkaana arkaysi dumaashi niman baa soo kora daraad waxaa lagu yiri walaalow annaga mudulood colaad nagama dhexayso abgaal dad isfahansanaha waaye walaalow qoorta noo gelin social media ha dadkaa isku dir asagina waxba ma fahma ayagana walaalow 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 walaal xariira ninkaan dad buu leeyahay adeer maya hadda meeqa hadda meeqa qof aa kuu saaran fiiri annaga hadaa ku nicibnaayoamusalmaryaamusal labadiina gabdhada almar yaamusal shaafici waxbuu soo qorqorayaa waxaan ka codsanayaa shaaficiyow ina adeerkeeda tahay soo qabso gesti geedka gabadhaana raali gare hadal dambe iyo giririg dambena maba jirayso dumaash hal ereyar waa inaan ku dhaho dumaash ani kula hadla walaashii abgaal way qabaan madaxii in saaran yihiin weligay erey ma dhihin xumaan ma dhihin marka dumaash waxaan kaa codsanaa wakardhaca u jafin ninkan dartiis qofkan waa qofka mareexaanka laftirkiisa u caaya cid u daayo ma leh nin tulkis cayna ma tulka la dhaafahe ya wallaahi yaabu ar khabiir miska dhaaftiino qarana ka ficnaa lahaa ansana qabiilla ku jiraysan qaadi raxmaane marka wakardhac dartiisa yaa u jabin dumaashayaabaay asaan soo saaray naay adi hoos noo dhan baan dhulka la jaraya qasama billaah cunugayga bisaan kara xataa odagaya ku daraa i don care about waxaasan uguma qoro adeer hoosudeg shaaficiya soo saaraynaay hoosudeg
mana awoodan ba inay caayaan because ma u dhalan ba dad noocaas u dhashteen ba ma ahaabo dad sharaf leh oo maasha allah tabaarakallah oo la yaqaan waa marka haddii aan dhaho ka waran ilmaheyga wax laga soo furnaa life oo 14 beri dhalan aan la soo caayna yaa yeelaa nin yeelaa ma jirto gabadha kore daji duwaashin soo qabsanaay soo qabsadhe qul abow dhigayso abow markii horta qof qabiilkiisa lacaayo oo asaga lacaayo wuu caayay qabiilkeedana wuu caayay waxay sababtay anagoo dhan in noola aflagaadeeyo waana lagu aflagaadeeyay way ku qasban yihiin because dadkan TikTok isku heystood aragtay dad baa qabiilkooda soo caayay markay qabiilkooda caayaan bay qabiilka dad baa madaxdooda dad caaynayaan ayay waxa ay caaynayaan waxaan kugu daro horay uu ogaay xalay 7 saac 8 saac 10 saac aniga waxay soo wacay wiilala qaraabana turkeega oo ligu dhahay milyoon saasaa maqalna saasaa ilaa saaka li soo wacay anaa diiday inay life soo furtaan anaa life furana anaa iska celinaya ku yiri ma fahan sax adaa iska celin kartaa binaadan milyoon adaa ku filimbo binaadan adaa ku filimbo ilmahaaga ilmeyga lacayna dadkiisa gadaal kishana macquul ma ah kii ay jow u noqo sarwaal ishaatin u xiro soo markaa adeer macaane damaadki jidka maraayo dad uu leeyahay duu wax dulmiyad dii kare maraxaan oo wallahi oo billahi oo talaay dad badan oo maraxaan ay daawanaaye qol abga leeyihiin anaa xiray anaa xiray wallahi samir qolkiisa anaa koray oo xiray oo idhaahay wagardhac yaa la aflagaadeynin ninkaasna wagardhac waa cid sharaf leh yaana loo aflagaadeyn wallahi intuu yeelay buu wiilka qolka xiraa asaga caay laakiin walow qof mareexaan meesha aan ku caayna mareexaan ay abgaal xifaaltan kama dhaxeeyo dagaalka mareexaan wax waa naga dhaxmari kara wasaca kana laakiin nin rago mareexaan wax maanta aniga asagana dhaxmari karo maxay tahay oo xilidnimo aheen absolutely qalad waay qalad aniga maanta hadii anaga nooma fiicna inaan ku difaacno waa ku qasbanaha marka walaalay raali noqo wiilkaana waa soo saarayna qula allaayo muuda aan galaya 114 ku raali noqo anagoo mareexaan ah oo isku wada xiran raali noqo wallahi wiil dadkii dhan way ku raali gelinayaan okay haya bye wa ma tsantiin haye dhe wacyiriska bacda ninkeeda hadla waa soo laba kacleeyay wax lay fiirsaday idinka meesha ayo qol la hadal muudan galaya aynaayo wallahi waa ceeb iyo sharaf darro qulow ninkaas gabadha soo saar aniga muqtaar uu caayaana kala ficilay aniga igu daayay aniga igu daayay waa qabanaya igu daayay aniga igu kalsoonaa galad buu sameeyay aniga waa inaad yar dad aan u yahay galad buu sameeyay waxa weeyaa soo shaqsi caay karo beeldan oo wernaac liiraada caay midaasna mid aan ka aqbalayna ma ahan ma garanaysaa milyoon anaga gar iyo gar rabaa inaad naga dhigo hadayna ayda free bay u tahay haddayna maanta free bay u tahay qof mareexaan u jawaabi karayana ma jiro qof mareexaan u jawaabi karaya ma jiro sababtu waxa weeyaa marka koobaad waa gabar marka laba ka jooga maxaa ku dhahay handicapka ah beesha sade beel kamid ah oo beelaha ugu tunka weyna inuu caayo anigu macnaha waxa weeyaan taas raalli kama ay toobka inaa adeer dhegeyso orta dhegayso ninka la yidhaahdo mukhtaarow inaa adeerow inaan isqabanaa wanaagsan waa isqaban karnaa gaar baan wada hadlaynaa waxaa kuu soo haray aniga ninka wiilkayga iyo naagtiga soo qaatay fircunow fiiri mukhtaarow muqtaaro u kaadi bircunow haddaad rabtid inuu raaligelin bixiyo iyo haddaad rabinba labadaba ninkan taleefan buu leeyahay taleefankaas ka wada hadla soo wada hadashaan oo heshiis keentaan oo lasoo heshiiyo raaligelinta hala bixiyo hadda meeshaan annaga waxaan usoo galnay gabadhan dumaanshideena oo ilmaha yar noo hayso 9 bilood caloosha ku waday ragga iyaga inay caayaan waa ceeb anaga wagardha qabno mareexaan baa qabo daaroodo dhan baa dumaasho u ah waa kuwiin daarood marka ilaahay ha laga cabsado yaana qof qiil la siinin haddii wiilkan iyo wiilkaas mareexaannimo iyo raaligelin
تليفون كود هلا لكن هل كان حان كشيء غيرنا قبل ده سنة كقل ضنا هاي بقول كبا بقول أنا نجرع عيد مليون حرب يطح مقرف أنا جم حاكر مليون ماشى ما بطلع له وحلا لا مليون أنا كمان لينين مليون وحلا لا ويحب سوق عري دمش حال كغادو أنا جم حاكر أنا ما تصارني أنا جم حاكر كذا سهلني مريحان بيش اللي راهدو لكن كنوع عاصم ملحن نين حمصن أقول كحيران oo maxaa ku jiraadaa inta khabar soo abay fudud faraha kula jira inaadeen waa arin qalad oo dadti wax may weey muxtar oo adiga gar ma kula hadlaya inaadeen maxaa khalkaaga waa fuu sheegaya wixii qalad oo adiga lagu geysteen inaadeen mariixa madax tagaysa adoo magacaa oraden ana ka dagaalamay arintaas ana qolkiisa ugu tagay kara dagaalamay magaraysa oo cunug reer diini oo jiclaani kara wagarnacdo nana minuke marxule waxan waay marxule anaadan maaday guriyo kara فيري مليوني مليوني قوي نكاس فيري إنه شخصية وح الله وح قرار كرال وجدين أن أصحابتي أنت سأكسو قبل قبينا يا واني قواني إذا عبدالله جنوك أكداون سأس مديد أنت تايمانتي بليس دان وقع سبتايز سكسكرايب كهانا قلتين لايك توانا وديري قلين ما شاء الله توارك لا ولا لي قالي قلبي ملو بادوني دعا جوتين وحين كيكتغي سيدا سينما تقلي كل انت دنبور حيث